kulanti wanaagsan daawadiyalaalkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qaybka qaranka somalilan oo go'aan culus ka qaatay huwanta gobolka sool iyo khilaaf daran oo ka dhexqarxay bilaha dhulmahanti iyo majarteen xilli siciid cabdulaahi deniw amar ku bixiyoy in xabsiga la dhigay axmed karaash wararkii ugu dambeeyey ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa qodobada kale waxaa qaybka a ciidamada dowlada soomaaliya oo gacanta ku dhigay deegaanadii ugu badnaa oo kooxda shabaab ay muddo ka howlgalayeen iyo dowladda oo go-aan mar kale ku dhawaaqday qodobadaa iyo kuwa kale goortaan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakadda dhuuxa wararka daawadayaal ee u diyaar garooba soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku bierbarteenna youtube dhuuxa wararka suwasgaraabka saare janaalkena hel warar iyo warbixino aynu goorkaysa baahintooda halkan si joogta ah ugu warin aynu ku bilowno qaranka somalilan oo ka duulaya guud ahaanba soo afmeeritaanka dhaqdhaqaaqa howanta xilligan awoodaha ku yeelatay deegaana ka tirsan gobolka sool ayaa qaata go-aan ka dhana dhinacyadan oo mar kale deegaanka looga ciribtirayo xogtan waxay tilmaamaysa in jamhuuriyadda oo qaadatay go-aanadii ugu adkaa ee mar kale -la dagaal lagu gelayo gobolkaas ay u muuqatay midkii ugu dambeynta ahaa i lagu afmeeri lahaa dhaqdhaqaaqa guud ahaanba deegaanada ay kooxahaasi waayey dambe ka wadeen arrintan ayuu somalilan kaga gol leedahay laba ujeedootan ugu weyn ay tahay in mar kale loo awood sheegta dhammaanba iskudayada kooxaha huwanta ee deegaanadaas ay ka sameynayeen iyo ka hortagga falalka guud ee amni darada ee deegaanka iyo xasilooni darada ka dhanka ee huwanta ay maleegayeen qaranka ayaa amar lagu siiyey ciidamadiisa guud ahaanba afmaritaanka kooxahan iyo in xadka iyo xaduudaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xidro waxayjidaha dagaalka gaaray saraakiisha ciidamada hogaan kuu hayo waxaana taliska militariga uu bixiye amaamiir kama dambeyso kaas oo ay kasoo qaadeen madaxda qaranka sida muuqata jamhuuriyadda ayaa mar kale qaadanaysa go-aano ladikuwa saameyneysana dhammaanba dhaqdhaqaaqae kooxaha nabadiidkaha taas oo mar kale qaranka u suurto gelinayso in awoodahiisa uu dib ula soo noqdo xogtii ugu dambeysa waxay tilmaameysa in saraakiisha ciidamada jamhuuriyadda somalilan ay bixiyeen amaamiirtan iyo go-aanada qaraar ee ka dhankaa dhinacyada huwantaa sida togan u saameyneyso somalilan ayaa jiidaha dagaalka gobolka sidoo kale gaarsiisay er awoodihii ugu badnaa ee ciidan ee milatari kuwaas oo qorshahooda u yahay jamhuuriyadda inay muddo kusoo afmeerta guud ahaanba jiritaanka kooxaha huwanta iyo dhaqdhaqaaqooda qaranka waxa uu qaadanaya go-aano kama dambaysa iyo qorshayaal xasaasi iyo si weynna saameyn ugu yeelanayo huwanta deegaanadaasi ku xooggan tani ayaana ka dhigeen inay jamhuuriyadda mar kale go-aankeeda u yahay guud ahaanba inay deegaanka ka cirib tarto kooxaha khatarta qaranka somalilan waxa uu joogaa xilligii kama dambaystaha ee nabadii iyo noloshii deegaanku uu soo celi lah go-aanka jamhuuriyaddana waa mid si togon u saameynaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dhinacyadaasi howlgalka militari ee jamhuuriyadda ay ku dhawaaqda ayaa imaanaya xilli howanta uu ka dhex taagan yahay khilaaf aad u daran oo saameyn ku yeesha xilligan inay ku kala qaybsamaan dagaalana ay ka dhacaan gudaha laascaanood waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadan horseednay u tahay smaandhaaf culus iyo qaabka isaga difaaci karaan jamhuuriyadda maadaaba lasoo afmeeray abaabulkii deegaanka huwanta mashruucii hiil harti sidoo kalena dowladda dhexe ay qaadata go-aan lagu burburinayo waxa lagu yara qaatu mayss xoogta ee hesha dhuuxa wararka waxay intaasi ku darayaan qorshayaasha qaraar ee qaranka uu ka qaata howlgallada militari ee ka socda gobolkaas inay tahay mid soo afmeeri doonto guud ahaanba iskudayadii iyo dhinacyadan abaabulkoodii fashilmay dhanka kale beesha majaerteen ayaa la soo baxday markan awoodo dheeraada kadib go-aanadii kasoo baxay dhulmahato ah inaysan qayb ka noqon doonin qaybgalka doorashooyinka madaxtinimo ee maamulkaasi khilaaf aada u culus ayaa ka dhex qarxay dhinacyadan taa oo horseed u noqota mar kale inay isku maandhaafaan qaabka ay ku wajihi karaan xaaladaha taagan ee deegaanadaasi ka jiro wararkii ugu dambeeye kasoo gaaraya shabakadda dhuoxa waxaay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni iyo ku-xigeenkiisa axmed karaas oo kasoo kala jeedo majeerteen iyo dhulmahante ay go-aano adag oo ladda isku ah saacadihienna weydaarto ay soo kala saareen arrintan waa mid mar kale cirka kusii shareeraysa xaaladaha taagan horseedna u noqotay xiisado adag oo ka taagan deegaanadaasi toban iyo toddobadii xildhibaan ee laga soo doortay deegaanada is c ayaa dooda ugu badan abuurtay hogaamiyaha maamulka puntland waxa uu saxiixay in isimada deegaanadaas ay dhankooda iyo cuqaasha is c ay mar kale leeska xildhibaanadan ay doorka ka qaadanayaan sidii puntland laogu soo dari lahaa kadib go-aankii beelaha kala duwan ee dhulmahaata ay ka qaateen wa inaysan qayb ka noqon doonin doorashada puntlan iyo guud ahaanba maamulkaasi khilaaf aada u ba-an oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa mar kale ka dhex bilowmay sicideni iyo axmed karaajh ku-xigeenkiisa deni ayaa waxaa mar kale uu bixiyay amaamir ah in awood ciidan lagu meel marsiiyo amarkiisa ku saabsan hirgelinta hadafyada la xiriira inay xukuumadda ay ka hirgeliso doorashada toban iyo toddobada xildhibaan ee beesha dhulmahaati ee mar hore ay ka diideen isimada dhaqanka inay saxiixaan wararka hoose waxay sheegaya in tilaabadaas madaxweyne ku-xigeenka uu ka horyimay sidoo kalena uu diyaarsaday awoodo ciidan uusaga caabiyo damaaciga siciid cabdulaahi deni oo awoodda uu ku doonaya xilligan inuu ku meel mariyo arrimahaasi dhanka musharaxiinta mucaaradka maamulka puntland horey waxay kaga horyimaadeen arrimaha la xihiira tillaabooyinka uu siciid cabdulaahi deni uu qaadayo iyo qorshayaashiisa ku aadan xildhibaanada gaarkaee isaga abuurtay maadaama beesha dhulmahata ay wacad ku marta inaysan qayb ka noqon dooni guud ahaanba maamulka puntland u ah mid laysugu awood sheegto qaranka somalilantani waxay utahay fursad weyn guud ahaanna waxaa muuqata in qorshaha militari ee jamhuuryadda uu ku soo aaday xilli xasaasiya horseedna u noqon doonto in muddo kooban lagu soo afmeera guud ahaanba iskudayada dhaqdhaqaaqa huwanta deegaanadaasi ku awoodda le wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan in mid ka mida xiisada higu cusle ay ka taagantahay caasimadda garowe beelaha ma jarteen iyo dhulmaatana mar kale hubkay iskula soo baxeen kadib amarku ku saabsan in saciid cabdulaahi deni uu go-aan ku gaaray in xabsi la dhigayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi maadaaba uu dhammaanba kasoo horjeestay ladiyana ku noqday qorshihiisa la xiriira xulista xildhibaanada deegaanadaasi ka imaan jiray beelaha dhulmahaate si kastaba haatee jamhuuriyadda somalilan oo ka duuleysa xilliga inkhilaafka aad ku xooggan ee ka dhex taagan huwanta deegaanadaasi ayaa mar kala qaadata go-aano xooggan oo si weyn u saameynayo guud ahaanba jiritaanka dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadeedka jamhuuriyadda waxay soo afmeari doontaa howlgaladeeda milatari muddo kooban wuxuuna qaranka tiigsan doonaa halkau u socdo xaduudaha ah taasi oo ka dhigan gulo waaweyn oo jamhuuriyadda saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ka soo hey doonta jiidaha hore ee furmaha dagaalka gobolka sool gaarina doonta xadka ay wadaagaan nogaal iyo sool wuxuu kusoo korra wararka soo aadan shabakadda dhuuxa wararka ayaa idinkugu soo gudbineyna qaybihii dhexe warkeen ayaad la socotay magona youtub hadiyeedku cusubta ku beersubiskareebka saare jana halkeena hel warar iyo warbixino ayna goorkasa halkaan aynu ku baahina markaana ciidamada dowladda soomaaliya ayaa howlgaladii ugu cuslaa waxaay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan maamulada galmudug iyo hiirshabeelle afartan iyo siddeeddii saacii ugu dambeysa ayeyna ciidamada la wareegeen deegaano badan oo markii hore kooxda shabaab ay ka arrima jireen saraakiil ka tirsan ciidamada dowlada soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la gaaray deegaano bartilmaameed u aha dowladda qabashadooda sanadka labakulata iyo sadex intuusa dhammaan taas oo ka dhigan guulaha dowladda xasan sheekh maxamuud ay kasoo horeysay jiidaha sida hadalka u dhigeen deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka mudug ayaa ugu badan goobaha ay ka socdaan dagaalada duqeymaha u dhexeeya shabaab iyo dowladda waxayna ciidamada isku dhafka ay guul ka gaareen inay gacanta ku dhigaan deegaano kaabiga ku haya deegaanka caad ee gobolka mudug dowladda soomaaliya ayaa cadaadiskii ugu cuslaa kooxda shabaab ku saaraysa inay ka gacan murijisa deegaanada ay muddada ka arriminayeen kooxdan qorshaha dowladdana waa daafurka wejiga labaad ee dagaalka sanadkan ugu soo wajahaan ee saacadahaay naga xigaan muddo dheer dowladda xasan sheekh maxamuud ayaa ku jirta dagaalkan oo hal sana ka badan waxaana laga gaaray gulo hordhaca walow mararka qaar ay jiraan saraajiyeed la-aan lagu eedeeya dowladda iyo qorsha aan hubijila-aan ah oo dagaallada ay ku galaan guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligaan waa naga intaa waad ku mahadsan tahay daawashadaada mid lamid inta dib ugu kulmi doonana nabad gelyo